hanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 61-aad ee barnaamijka Niitubta Nabadda. Waxaanu barnaamijka maanta uga hadli doonaa dadaallada nabadda ee indhowaalaba ka soconayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faadumo, inta aynaan u gudagelin ee wareysiyada barnaamijka, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad ogtahay in isku dhacyada beeluhu ay noqdeen kuwo soo noqnoqda marka aan ka hadlayno gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada xarunta ah ee Gaalkacyo. Haddaba waxaa jira si wax looga qabto ee inqilaafaadyada ka ogan magaalada Gaalkacyo, in bulshada magaaladaasi iyo maamulada labada ah ee ka jira halkaasi ay u istaageen sidii nabad loo dhexdhigi lahaa dhammaanba bulshada walaalaha ah ee ku wada nool magaalada Gaalkacyo, iyadoo horumar la taaban karana arrintaas runtii laga gaaray. Waxaa marka maanta studio nala fadhiyo oo barnaamijka nagala qaybgalaya duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland, Maxamuud Yaasiin Tumay, iyo duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug, Yuusuf Xirse Barre. Yuusuf, bal ugu horreyn nooga waran wada shaqaynta idinkala dhexaysa maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin wada shaqaynteennu beryahan dambe way soo hagaagaysay. Waxaanan dhihi karaa rajo baa ii muuqata in maaragtay diyaar labada dhinacba aan u nahay inaanu sii wadno wada shaqaynta oo aan nabadda sii xoojinno. Waana arrin aan anigu kolley aad iyo aad u soo dhaweynayo, dhinaca kalena sidaas oo kale weeye. Marka wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa guud ahaan, dad badan baa nagala qayb qaata. Walow, aanan dhihi karin boqolkiiba boqol dadku nabaddu weli diyaar u yahay lama dhihi karo, laakiin dhalinyarada iyo ururada bulshada intooda badan, haweenka, ardayda, saxaafadda oo iyaduna hadda aad iyo aad maaragtay loo baraarujiyey, intoodaasi intaan hubo waa diyaar wey oo nabadda dhinacooda ka riixayaan. Nabaddaasi dhidibada loogu aaso, marka u horeysa bulshada rabitaan ka yimaada waa in la helaawe, waa in bulshada wacyigelin loo sameeyaa, waa in la baraarujiyaa, waa in maaragtay laga qanciyaa inaan colaad wax lagu gaaray iyo dagaal iyo kala ars aysan jirinin. Arrinta ugu muhiimsan waa xagga bulshada. Tan kale waxaa weeye madaxda iyo maamuladu inay mas-uuliyadooda qaataan, inay ummadda dhinaca nabadda u jiheeyaan. Labada qodob haddii la helo waxaan qabaa waxba hore u socon karaa. Gutaala, waxaan kaloo rabaa inaan intaas ku daro, dadaalada nabadeed ee laga wado gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waa kuwo ay ka wada shaqeynayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, saxaafadda, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan maamulada. Hadday noqon lahayd labada maamul ee markaasi ka arrimiya ee magaalada waa Galmudug iyo Puntland, waxaadna ogtahay Guutaalow inay nabaddu dan u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee Guutaalow, bal isagana aan dhageysano duqa magaalada Gaalkacyo waa dhinaca Puntland, Maxamed Yaasiin Tumay, oo isaguna ka hadlaya horumarka laga gaaray nabadda magaalada Gaalkacyo. In ardaydii iyo dhalinyaradii ku banaanbaxayaan, in xilli hameyna dadku ay wada sheekeysanayaan, hoteelada fadhiyaan, in kubad la wada dheelayo oo xus la wada sameynayo, guulo badan runtii aan la taaban karin baa la sameeyey oo dhinaca nabadda. Dadku marka nabad ka shaqeynaysid, wax badan oo khalad ay ka aaminayaan. Qaar baa waxay aaminayaan inaad lacag ku qaadanaysid, qaar baa waxay aaminayaan fikir dad kale inaad ku shaqeynaysid, qaar baa waxay aaminayaan inaad iyaga dhibaateynaysid oo khatareysid. Marka waxyaalahan ugu waaweyn waxaa weeye waa taas weeye oo dadku si khalad ayna u turjumanayaan nabadda. Nabaddan cidkiisa aydan u tahay, qof gaar oo aydan u tahay ma jirto. In laga wada shaqeeyaana waa muhiim. Waa tahay Guutaalow, markana aan dib ugu noqono duqa magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, Xirsi, taageero noocee ah ayaad uga baahan tihiin qaramada midoobay si ay nabadda Gaalkacyo noqoto mid waarta? Taageero ballaaran baa looga baahan yahay. Soomaaliya waa dal burburay weeye, maamuladu maaragtay ma leh budget fiican oo ay ku kabar gareeyaan ama ay maaragtay howlahooda dhan ku xaliyaan. Marka qaramada midoobay iyo hay-adaha dhammaan waxaana kaga baahannahay in horta institution building, hay-adaha dowliga in la xoojiyo oo hay-ado shaqayn kara, ciidamadii iyo wasaaradihii iyo degmooyinkii iyo maxkamadihii, intaa in la adkeeyo oo hay-ado shaqayn kara oo effective la sameeyo, oo waa qodob weeye. Dib u heshiisiinta, in qarash lagu bixiyo oo dadka maaragtay lagu dhiirigeliyo
oo forum loo sameeyo ay ku wada hadlaan markii ay jabto caadifadan iyo waxaan la dhaafo oo loo gudbo in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah maalgelin bay u baahan tahay si cilmiyan in loo wada loo baahan yahay marka ayana wax u baahan tahay gacansiin bay u baahan tahay waxa aad u muhiim ah dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo dadka ugu badan oo colaada ka qayb qaadanaya waa dad dhalinyara oo xabada ridaya hadii marka waxaan aaminsanahay ay helaan fursado shaqo in dagaalka laga badbaadin karo iyo waxyaabaha kale oo xun oo loo adeegsanayo aad iyo aad bay baagamudadu ugu badan tahay dhulkan waxyaabaha sii kicinahaya colaada fududeynahayna ka mid tahay wallaahi wax weyn oo la taaban karaa ma jiraan ciidanka isku dhafka nala ka taageeray in maaragtay tababar loo sameeyo oo asagana aan weli la dhammaystirin waxyaabihii uu u baahnaa oo ku hawlgeli lahaa wax noocaas maan iyo hay-addaas tis plus oo laba seminaar oo midna saxaafadda ah midna maaragtay ururada bulshada a qabatay oo wax kaloo hadda la sheegi karo oo naga soo gaaray ma jiraan UN ka iyo hay-adaha caalamiga intaba gutaalow sidaan ognahayba dhalinyaradu waxay udub dhexaad u yihiin ama lafdhabar u yihiin nabadda gobolka mudug gaar ahaan magaalada gaalkacyo waxayna inta badan yihiin kuwa loo adeegsado dhinaca colaadaha ama looga faa'iideysto xooggooda dhinaca dhibaatooyinka sidaasi darteed guutaalow aan dhegaysano qaar ka mid a dhalinyaradaasi ku dhaqan magaalada gaalkacyo oo ka hadlaya gacanta ay ka geysanayaan dadaalada nabadeed ee laga wado magaalada gaalkacyo bismillah anigoo magacaygu yahay cabdifataax kana mid ah dhalinyarada magaalada gaalkacyo haddii aan ka dhiibto fikirkii ku aadan nabadda haddii aan ahay dhalinyarta gaalkacyo ku nool nabadda dan weyn inagu jirto sababto ah dhalinyaradu waa waxaa loo adeegsadaa labada dhinac nabadda colaadaba fikirkaan aniga nabadda qayb wel ayaan ka qaadan karnaa haddii aan dhalinyarta isku xirnaano oo aan muujino aan ka qayb galno barnaamijyada nabadda sida wacyigelin aan sameyno dhalinyarta isku timaada labada dhinac dan weyn inagu jirta nabadda magacaygu waa filis abshir guuleed waxaa ku noolahay gaalkacyo anigu waxaa dhihi lahaa raayraay ahaantayda aniga iyo hooyooyinka ila mid ah nabadda inay gurigooda horta kasoo bilaabaan ilmahooda iyo ninkooda iyo dariskooda inay ku wacyigeliyaan oo ay u sheegaan nabadda inay anaga dan noo tahay inay u sheegaan bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa fallaad cala abshir oo ku sugan gaalkacyo gobolka mudug waxaana ka mid ahay ganacsatada gaalkacyood shaqsi ahaantayda hadii nabadda aan ka qayb qaato sidaa uga qayb qaadanayo waxa weeye wacyigelin iyo in la isku tago iyo qof walba inuu dadaalkiisa muujiyo oo isha shaqsi ahaantiisa nabaddu waxa weeye dadka dhamba dan ugu jidhaa laakiin sidii qof walba loo kala raayo badan yahay loo kala dadaal badan yahay loo kala nabad jecel yahay ayaa wax loo keeni karaa sida aniga wax keeni karo ama ugu dadaalka badan waxa weeye inaan wacyigelin sameeyo isdhexgalka rag dadka bulshada sidoo kale nabadda uu keeni karaa waxyaalo badan oo sababi kara in macnaha nabaddu timaado oo hadda dadka dhan u wada muuqda ayaan macnaha lagu keeni karaa marka sidaas in dadaalkaas la badiyo ayaa macnaha ay wax nabadda ku imaan kardhaa ka shaqsi ahaantii haddaan ka hadlana maadaama ganacsatada aan ka mid ahay si fiican oo buuxda ayaan gacan weyn uga geysanayaa insha allah bulshada kalena waxaa ugu baaqayaa maadaama aan ahay ganacsatada ka mid ahay dadka nabadda jecel waxaan ugu baaqayaa ayaguna sida aan hadda u dadaalhaya inay fificoni gooni u sameeyaan oo ay dadaalaan nabaddana ku dadaalaan danba ugu wada jidha haddii macnaha la diriro qof walba waxaniyiisa fuura dhibaato badan baa imaanaysa dagaalna wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta marka waxaan leeyahay aad iyo aad sida aan uga qayb qaadanhaya in looga qayb qaato ayaan walaalaha kale qaaliga ugu baaqayaa bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa siciido waxaan joogaa gaalkacyo nabadda waxaa looga qayb qaadan karaa ma ahan oo keliya inay nabadda ka qayb qaadan karaan dadka ama maamulada ama ciidamada ama dadkaas waxaa jira dad badan oo colaadii bis og iyo qaxi iyo dhibaatadii ee ka warhayn inuu heshiis dhacay waa in wacyigelin badan la sameeyaa waa in dad badan oo isku dhafa inta la helo ee labada dhinaca xaafadaha la tago in ciidamada loo tago in dadka loo sheego inuu dagaalkii ogaa in heshiis uu ka dambeeyey shaqsiyanteyda haddaan ka hadlana anaga diyaar oo ah inaan wacyigelintaas ka qayb qaato si aan u helo nabadgelyo aan ku noolaana aniga iyo caruurtayda waa tahay kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada gaalkacyo oo ka hadlayay doorka ay ka ciyaarayaan nabadaynta ka socota magaalada gaalkacyo faadmo waxaa horta muhiima in dhammaanba shacabka soomaaliyeed iyo kuwa ku nool magaalada gaalkacyaba ay wada garwaaqsadaan horta danta guud inay ku jirto nabadda mar kale aan u noqdo xirsi yuusuf barre ee duqa magaalada gaalkacyo ee maamulka galmudug oo baaq nabadeed jeedinaya reer gaalkacyo nabad ba u baahantihiin reer gaalkacyo
colaadi haday macna leedahay muddad ku soo jirteen wax lagu kala qaadaya ma jirto waxaan adduun iyo aakhira seeg ahayn laga macaashmayo burbur baa sii soconaya nin oday baa wuxuu yidhi oo reer gaalkacyada mahmaayo la yidhaahdo wuxuu yidhi baa la yidhi ciil beel ciil bay siyaadisaa ciil beel kelmadda leh ciil bay siyaadisaa maanta nin baa layga dilay waa inaan nin soo dilaana waxaa laga yaabaa in adiga nin kaloo qaaliya kaa sidhinto oo waxaa laga yaabaa in laga aarsado adigana ciil unba sii siyaadinaysaa marka waxaan reer gaalkacyo ugu baaqayaa geelaan iyo waxaan a kala dhacaysaan oo dakanada isugu dhammayseen wax la natiija oo laga gaaraya ma jirto waa dib u dhac weeye dalkiina dhista deegaankiina nabad ugu wada noolaada masaalixda iyo waxyaalaha aada isku haysataanna miis korkii uga wada xaajooda oo wada hadal ku dhammaysta xalku maaha xabad kaliya xabad waxba lagu gaarimay waa laga ilbaxay bulshada caalamku heerkay marayso iyo meesha aada taagan tihiin aada bay u kala fogtahay ummaddii waad ka harteen qabka iyo faanka iyo waxaa isku sheegaysaan wax ka jira lama arko dadka adinka ugu liita haddaad garan weydiin naftiina inaad kala badbaadisaan haddaad garan weydiin qaab aad nabad ugu wada noolaataan aan la timaadaan haddii bini aadanku heerkaas uu dhaafay dadkana adinka annaga ugu hoosena reer gaalkacya waxaan rabnaa bulshada reer gaalkacyo waa dad aada u firfircoon waa dad maskax furan hadday damcaan inay wax qabtaan dad wax qaban kara oo karti lagu yaqaano wey war waxqabadkiina iyo kartidiina u jiheeya xagga nabadda maskaxdiina xaggaa saara nabad baa naasa la nuuga leh iyadaa nagu wada filan aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kaasina dhagaystayaal wuxuu ahaa duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug Xirsi Yuusuf Barre. Welina dhagaystayaal waxay noo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka Ha yeeshaan mar kale dib ugu noqono Maxamuud Yaasiin Tume oo ka hadlaya horumarka ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Talaabooyinka ugu muhiimsan oo qaadnay waxaa ka mid ah in dadka ay wada hadlaan oo wada xaajood iyo xabad qaboojin iyo sidii meesha loogu wada noolaan lahaa laga hadlo. Waxaa ka mid ah in ciidamada la isku daro oo dhalinyarada iyo ururada bulshada la isugu geeyo oo ay wada hadlaan labada dhinac kula gudbaan banaanbaxyaha ka mid ah. Talaabooyin badan baa jira oo runtii muhiima lagu qaatay iyadoo haddana ay barbar socdaan dhacdooyin dhacaya laakiin waxaa ka xoog badan doonaya rabitaanka dadka oo ah dhinaca nabadda. Inta badan annaga shaqada qabsanna way jiraan marmar hay-ado oo waxyaalaha qaarkood oo aan saas muhiimad saas u sii lahayn naga caawiya way jiraan laakiin inta badan dadka annaga wada hadalno oo dadka iyaga wada hadalkooda samaysta dhallinyarada iyaga isu gudba iyaga banaanbaxooda samaysta waxaa la dhihi karaa dadku iyaga hawshooda qabsadee cid hadda wax weyn la qabataa ma jirto. Waa taa kaasina waxa uu ahaa duqa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey. Markana aan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijkeena waxaa maanta istuudiyaha nala fadhiya oo barnaamijka marti noogu ah fanaanada da'da yar ee caanka ah Xaawo Cabdi Xasan oo loo yaqaano Xaawo Degan. Haye Xaawo, maxay tahay heestaad maanta noogu talagashay? Waa mahadsantahay Guutaale. Heesta idinku talagalay waxaa la dhahaa dhacdo muruga reebtay. santay taasina waxay ahayd fanaanada Xaawo Cabdi Xasan Xaawo Degan. Intaasina dhageystayaal waxa noogu dhamaaday barnaamijkeenii tubta nabadda qaybtiisii 26aad oo markala maanta halkan idin kala socodsiinayeen.
فاطمة الشيخ عبد الله آذن إيه أنا جو علي محمد قتالة فلن نوسو قد بيا ركتدي إن إذا كنا نوسو هجاجين كنا برتا عن كلنا هاي فيسبوك توبتا نودا مركنا نقدمنا قيبتي كلا برامج كنا لنا غلط كا تلفون ندا إذا كنا ستو أوسو وإكرا تلفون برا ذا إذا عدها أت برامج كنا كلا سنة سنة سوغد بنت برنامج كان وحاق عنك جيستي حفيزك غرمد مدوبة صوماليا أي أنصم